hogamiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee xirsi Cali Haaji Xasan oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka isagoo oo si adag uga hadlay xayiraadaha saaran diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia isagoo madaxweynaha ku eedeeyay in hal diyaarad oo kaliya ay ka soo degto madaarka Hargeysa taas oo lagu tirinayo xaqiisa isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri waa arkayseen shirkadihii diyaaradaha Fly Dubai iyo al arabiya oo la joojiyay oo markii horena sifa maamul lagu joojiyay markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka umadu u tageen kala hadleen madaxweynahana waa arkayseen in la maran habaabiyay oo laga dhigay arin aan aanay Xuseynba oo golaha wasiirada la geeyo le golaha wasiirada la geeyay golaha wasiirada shaqaysa wala yaqaana golaha wasiirada wuxuu ka hadlaa wuxuu ansixiyaa xeerarka waxaan ansixiyaa budgetka waxaan ansixiyaa waxyaalaha qaran ku leeyahay ee guud ee loo gudbinayo golayaasha laakiin arrimaha maamul madaxweynuhu haduu isaga loo doortay dalka arrimaha maamul haduu ku wareejiyo oo yiraahdo golahan keenaya waxay u muuqataa inuu indhaha ka ridayo oo damcay inuu diido oo damcay inuu isaga dhigo odayaashii dadkii u yimid dadkii kala hadlayay inuu isaga dhigo waxa ayaan darawayna iyadoo garoonkii diyaaradda maalintii la wareegay camira ee diyaaraddu isdhaafayeen ee cashuurta malaayiinka ay ka soo gelisay inuu maanta waaqlan yahay hal diyaarad oo isaga loo tiirinayo inuu daayay hal diyaarad iyo laba diyaarad oo kale ku yimaada sifo aan joogto ahayn oo iyaga laftoodu aanayn weli joogto ahayn waxaanaynu ogtiin duruufta Soomaaliland halkaynu marayno waxaynu u baahanayna inay dunida ku xidhanno ee dunida inaynu ka goonomayna baahnayn diyaaraduna waa waxyaalihii dunida inagu xidheeyay waa waxyaalihii dunida inagu xidheeyay waa meelahaynu dunida kala macaamaynay weliba markay noqoto diyaarada caalamiga oo dalaleeyihiin waxa runtii anigaan uga baahaynin dadka reer Soomaaliya oo aan cadaawad u sheegaynin haddana tartanka bini'aadamka uu ka dhaxayaayo waxa runtii guuldarro weyna in madaarkeenina ka yahay Muqdishana maanta uu ka dego 39 diyaarad maalin walba ay ka degaan hadda u fiirso 39 diyaarad inay maalin walba ka degaan oo ay ku jiraan qaar international ah oo Turkish Committee Airways oo kamid tahay Ethiopia Airline oo kamid tahay Qatar Airline oo ay kamid tahay the you name it yaani 39 diyaarad marka waliba laga tago diyaaradaha UN iyo EU de gaarka u yimaada marka waxa muuqata in madaxweynu dalkii handaraabkii uu sheegay uu la bareeray oo uu dabad iyo gudaba ugu tala galay inuu maalinba meel soo xiro waa aragteen aqoonyahankii soo saaray in 3,000 oo meheradood wax ka badan istaageen waxa istaagay waa muwaadiniinta dalka shaqadoodii iyo dhaqaalahoodii ba istaagay waxay u muuqataa kelmadii carabigeed loo jeejay wax kalbak liyat bac gaajay si dadku ku raacay waxaan leenahay war dadku gaajo kugu raaci maayo way soo mareen durufatan ka adag waanay u soo adkaysteen waanay ka gudbayaan kuwii ku doortay sidii nabi kumay rumayn imaantaba waa xor codkooda haddii wax ugu qaban weydo kuwa kale reer wadani iyo xisbiyada mucaaradka ah ee aan ku dooranina maantaba kugu lama joogan xurmo kuguma qabaan soo dhaweyn waxa in badan waxa dhigta dadka ka badatay war dalka midee madaxweyne waa sidan ka daa waa arkayseen guurtigii ahayd magaynada ee ugu tagtay madaxtooyada ee jawaabtu noqotay garnaqsi iyo maya iyo ixtiraam darada ee hadalkoodu hadalkii taariikhda galay ee Sultan Xirsiqani Maxamed Xirsiqani uu yiri hadaynu aqaligii dawladda ku kala bixi weynay aan aqaligeena ku kala baxno ugu dambeyntiina waxa uu bulshada ugu baaqay in ay soo wadaan barnaamij cusub isagoona sheegay in ay baaritaan ku sameeyeen xagga musuqmaasuqa ay soo bandhigi doonaan marka la isagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxa uu yiri waxaanu xisbi ahaan u sheegaynaa bulshada in aanu soo wadno barnaamijkeegii waliba aanu casriyeynay inaanu soo wadno baaris aanu sameeynay oo aanu dalka musuqmaasuq haday tahay iyo haday tahay waxa weeye dhaqaale xumo iyo haday tahay dhibaato jirta oo dhan aanu u soo taaban doono xabad aanu xabad isu dul taagi doono ayaanu soo wadnaa waxaanu leenahay adkaysta
waxaan u leenahay ee naga dhursuga waanu buuxinaynaa kaalinta doonaysan dadka inta badan ku baaqaya mucaaradkiisa oo hadla waanu buuxinaynaa waxaanu sii sugeynay oo ka dhursugeynay inaan la odhan waa ku degdegteenay aanu ayaama jaanisiino oo eegno in ummada wax u qabtaan laana waxay ahayd ujeedada xisbigu in ummada wax loo qabto taas aanu ka dhursugeynay waxa muuqata taa in maanta lagu hungoobay oo aanay maanta meesha oolin waxaanu insha Allah ta'ala jawaab ka bixin doonaa oo jawaab xisbi ahaan iyo mucaarad ahaan ka bixin doonaa kaalin walba ta ku haboon baan ka bixin doonaa insha Allah ta'ala waxaanu buuxin doonaa kaalmaha ay baneeyeen oo isu taagi doonaa hadii Allah wada loo ogolaado waxaanu leenahay qacid walba u dhabaradeega iyagana waxaanu leenahay waar ku soo noqda waa qarda jeex wadadii waa ka baydheena ku soo noqda wadada oo dalka haadaan ha ka tuurina sheekada loo sawiray iyo farmaajo inuu sayna helbaynu sayna war cid inagu soo duushay ma jirtee dalkii idinka baabiinaya sida ka daayaan u leenahay war dalka sida laga daayo muwaadiniintuna hada ka deen weeydan way isu taagi doonaan duruufatan ka adagna way soo maray.